عفيان طلقو دفتو شبقا عشو شبلقو عشي مضحو عفيان طلقو دفتو شبقا عشو واكو عجايبي عربل ياسي بدن عولي بين عوي عربل ياسي بدن عولي بين عوي عربل ياسي بدن عولي بين عوي عربل ياسي بدن عولي بين عوي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توعا ونعكسن ديجستيال دمان تين كنا صور هذا برنامج كني فاقد هذا عيارها برنامج كفاقد هذا عيارها ديجستيال قطبة كل دوانا ياتكم أغلي دانتان قطبة ياتكم أغلي دانتان نوح حكم دا كواحد باريس شربان أو هاتم برهدني سبدل ككلين أمبامبي ريال مدريد ليفربول أو أي فرحات أوتاي يا برشلونة أو أي سامي كويا لتاي وربحنا يعني ديجهاينا دانك كلنا حد ديجها وجو جولش بدن سنة كلابكون يستقالي تمشين تهريال وجو وين يوروب أيانو دين صوبن ديج دونا xidirka FA-ga oo ganaax ku soo raagay Bernardo Silva kadib eedeyntii cunsuriyadeed ee uu soo jeediyay Benjamin Mendy. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan inta aan ku guda jirno dhageystayaal barnaamijka faaqidada ciyaaraha. aynu ku horeyno horyaalka Premier League dalka Ingiriiska ee kooxda Manchester City kubad sameeyaha kooxda Manchester City ee Bernardo Silva ayaa ganaax lagu soo rogay iyadoo FA-ga ay ku haystaan eedeynta cunsuriyadda la xiriirta ee uu kula soo kacay ciyaaryahanka Benjamin Mendy. Daily Mail ayaa lagu soo qoray in xidhiidhka kubada cagta Ingiriisku ay ganaax hal kulan ah iyo mid lacageed oo gaaraya 100,000 pound garka loo galiyay xidigii hore ee kooxda Monaco. 22 jirkan reer Portugal ayaa baabiyay sawir uu rabay inuu kula kaftamo saaxiibkiis Mendy kadib markii dood laga keenay wuxuuna mar dambe soo qoray xitaa lama kaftami kartid saaxiibka. Si kastaba xiriirkani xidigan waxa ay ku eedeeyeen inuu jabiyay xeerka E3 kaas oo ka hor imanaya wax walba oo la xidhiidha xad gudubka midabka iyo dhalashada. Si kastaba FA-ga waxa ay garowsadeen inuusan xidiga reer Portugal cunsuriyad dhawaan kula kicin saaxiibkiis, qoraalkaasina loo fahmay mid ay ku kaftamayeen saaxiibo aad isugu dhowey. Iyadoo ay sidaasi tahay, ayaa haddana xidiga ganaax hal kulan ah oo garka loo geliyay waxaana uu seegi doonaa kulanka Chelsea ee dhici doona 23-ka bisha November. Wuxuuna bixin doonaa qiimo dhan 100,000 pound Manchester City oo ay hareereeyeen dhibaatooyin dhaawac, ayaa haddana laga ganaaxay mid ka mid ah xidiga ugu muhiimsan safkeeda hore. waa hagaag saacad oo hadii aynu qodobkaas intaas kaga gudubno aynu soo qaadano qodob kale. Xidiga kooxda Barcelona ee Lionel Messi ayaa hoggaanka u haya xidigaha ugu goolasha badan sanadka 2019 ee shanta horyaal ee ugu waaweyn qaarada Yurub. Sanadka 2019 ayaa maraya bilihii ugu dambeeyay iyadoo oo dhawaan la geli doono sanadka cusub ee 2020 xilli uu soo aftarmi doono sanad xiiso leh oo markaasi xamaasad badnaa. Kabtanka Barcelona ee Lionel Messi ayaa ilaa haatan dhaliyay sanadkan 29 gool oo horyaalka La Liga iyadoo markaasi ku xigo xidiga kooxda Bayern Munchen ee Robert Lewandowski kaas oo dhaliyay 28 gool. Waxa shanta xidiga ugu goolasha badan sanadka ku jira xidigaha Karim Benzema, Kylian Mbappe iyo Jamie Vardy. Lionel Messi oo Barcelona u ciyaara ayaa 29 gool ka horkacaya dhinaca hoggaanka shanta horyaal ee gool-dhalinta Yurub. Robert Lewandowski oo Bayern Munchen u ciyaarana waxa uu leeyahay 28 gool, halka Kylian Mbappe oo kooxda PSG isaguna u ciyaara uu leeyahay 25 gol. Karim Benzema oo isaguna u ciyaara kooxda Real Madrid ayaa 24 gol leh, halka Jamie Vardy oo Leicester City u saftaana uu isaguna leeyahay 23 gol. waa hagaag dhageystayaal, haatan aynu soo qaadano qodob kale. Luka Modric oo ku guuleystay abaalmarinta Golden Foot, cidda ku guuleysata abaalmarintan iyo xidigihii ilaa haatan ku soo guuleystay. Maxamed Cabdi Qalinle ayaa xubintaasi inoo soo jeedinaya. Xidiga khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Real Madrid ee Luka Modric ayaa u safraya Monaco si uu u gudoomo abaalmarinta Golden Foot ee 2019, taasi oo la siiyo xidiga ugu fiican oo ay da'doodu ay ka sarreyso 29. Xidiga reer Croatia ayaa noqday xidigii 17-aad ee hela abaalmarinta kadib markii xidigii ugu horeeyay ee Robert Baggio kaasoo abaalmarinta ku guuleystay sanadii 2003, markaasoo xidiga reer Italiya u ciyaariyay koox ka dhisan dalkaasi Talyaaniga. Waxaa sharaf yah ayaa uu yidhi inaan helo abaalmarintani Luka Modric, waxaanu ku soo laabanaynaa qaab ciyaareedkii ugu fiicnaa sidii aan u muujinay kulankii u dambeeyay ee Ibar. Waxaa jira 7 kulan oo muhiim ah ilaa dhamaadka sanadkani, waxaanan isku dayi doonaa inaanu si fiican u soo ciyaarno, ayaa uu yidhi Luka Modric.
xidigaha reer Spain ee abaalmarinta Gold of Fort ku guuleystay ayaa kala aha Andre Iniesta oo ku guuleystay 2014 golayihii kooxda Real Madrid ee Casillas oo ku guuleystay 3 sanadood kadib halka xidiga PSG ee Cavani uu ku guuleystay abaalmarinta sanadkii hore ciyaartoyda hadaba ku kala guuleystay abaalmarintan ayaa kala aha 2003 Robert Baggio 2004 Nedved 2005 Andre Shevchenko 2006 Ronaldo Nazario 2007 Del Piero 2008 Robert Carlos 2009 Ronaldinho 2010 Francisco Totti 2011 Ryan Giggs 2012 Zlatan Ibrahimovic 2013 Didier Drogba 2014 Andre Iniesta 2015 Samuel Eto'o 2016 Buffon 2017 Casillas 2018 Cavani iyo 2019 uu ku guuleystay Luka Modric. Ani taasi kaga soo noqono xubintaas weyn ee la socodsiinay Maxamed Cabdi Qalinle bal markana aanu booqano horyaalka dalka Faransiiska kooxda caasimadda ka dhisan ee Paris Saint-Germain ayaa lagu soo waramayaa inay haatanba ku jirto suuqa kale iibsiga isla markaana ay ka fikirayso bedelka ugu haboon ee daayirka kooxda ee Kylian Mbappe kaas oo bixitaankiisa la xiriirinayo xidigan heerka caalami ee xulka qaranka France ayaa halkiisii ka sii wada inuu soo jiito heshiiska waaweyn ee lacagta ugu badan ay ku qabsomiso waasoo lagu doonayo in horyaalka Faransiiska laga saaxdo isla markaana laga gaxeeyo xanta ayaa ah mid meesha keenaysa kooxa horyaal Madrid iyo Liverpool oo labaduba lala xidhiidhinayo Kylian Mbappe halka sidoo kale saameyn badan ku yeelan doonto kooxda Barcelona aan ku horeynay kooxda Liverpool ayaa kadib heshiiska ay la gaadhay kooxda Nike lala xidhiidhinaya inay sameyn doonto isku dayga heshiiska Kylian Mbappe oo ku dhawaad lagu la saaxan karo 250 milyan oo ku qabsami kara heshiiskaasi jamaahirta Paris oo ah kuwa hoggaanka u haya rabitaanka 20 jirkan ayaa baraha bulshada dhawaan ku baahiyay halku dhig ay ku lahaayeen Mbappe 2020ka oo u dhigan inay sanadka masaxii Mbappe sameyn doonaan dhinaca kale kooxda Real Madrid oo xagaaga dhawaa go'aansatay inay suuqa kasta oo xagaaga sameeyso saax ciyaartii weyn ayaa lala xidhiidhinaya inay awooddeeda dhaqaale oo dhan dul dhigi doonto ciyaarihanka Kylian Mbappe bisha Juun iyo July ee sanadka dambe soo socda ugu dambeyn sababta kooxda Barcelona soo dhigaysa sheekadan saddexdan kooxood ayaa ah in sida uu wargeyska marka uu sheegay in kooxda Paris Saint-Germain ay bedelka Kylian Mbappe ka dhex aragto garoonka qalcadda ee Camp Nou oo ay u aragto isla markaana ku qorsheysanayso ciyaaryahanka Antoine Griezmann. Waa hagaag saacad oo hadii aanu qodobkaasi intaasi kaga soo gudubno haatan aynu soo qaadano qodobka soo afmeerid doona dhinaca xubnaha aynu dhageystayaasha u hayno xidiga kooxda Barcelona ee Lionel Messi ayaa maalmihii ugu dambeeyay haystay saxaafada adduunka kadib markii uu kooxdiisa Barcelona ku hoggaamiyay guul ay ka gaadhay Celta Vigo waliba uu dhaliyay 2 laad oo xor ah kulankaasi sidoo kale kabtanka Messi ayaa dhaliyay 3 lay laakiin waxaa si weyn loo hadalhayay 2 laad ee xorta ahaa ee uu markaasi ka dhaliyay iyadoo oo lagu tilmaamay boqorka laadka xorta sanad ugu dambeeyay Messi ayaa xirfadiisa laadka xorta kor u qaaday ama horumariyay sanadihii ugu dambeeyay gaar ahaan tan iyo ilaa 2011 isagoo haatan noqday xidiga ugu fiican laadista laaga xorta isagoo oo markaasi xilciyareedkan ilaa haatan dhaliyay 4 laad oo xor ah laakiin sidee ayaa uu ula barbar dhigmaa xidiga ay sida weyn u ficiltamaan ee Cristiano Ronaldo ayaa boqor ku ahaa fulinta laadka xorta ah markii uu joogay kooxda Real Madrid isagoo sidoo kale xirfadaasi ku muujiyay kooxdiisii hore ee Manchester United ee uu joogay intii aanu Real Madrid markaasi u soo wareegin kabtanka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa si weyn uga horeeyay Lionel Messi ka hor intii ayna ka guurin haybadii dhalinta laadka xorta ah isagoo aan markaasi muddo dheer dhalin wax laag xor ah Lionel Messi ayaa sabtidii gaaray goolkiisii 64aad ee laadka xorta ee Barcelona isagoo guud ahaan dhaliyay 2.5 gool marka loo eego in uu markaasi 6 gool u dhaliyay xulka qaranka Argentina inkastoo Lionel Messi sanadihii ugu dambeeyay uu wacdara dhigayay dhalinta laadka xorta haddana waxaa markaasi weli uu ka dambeeyaa xidiga ay isla ficiltamaanay Cristiano Ronaldo Don ayaa dhaliyay xirfadiisa ciyaareed 3.5 laag xor ah isagoo oo 4.4 u dhaliyay Manchester United iyo Real Madrid halka markaasi 9 kalena uu u dhaliyay xulka qaranka Portugal taasina waxa ay muujinaysaa inuu weli 1 gool oo laaga xorta uu ka horeeyo Lionel Messi oo ah iminka ciyaaryahanka aad uga muuqda dunida xagga laadadka xorta.
سعده وح حسين بدن إن عاو يسجن على عياري دونا كوب كا إسرائيل كا هيرك قرن يورو لبكون يو لبعتن كا وحنا وضع كل مدونا حول كودن كتشيك ريبابليك وكتر جروب كا أيه وح والله كل مدونا حول كاسوفو إجلنا وح على عياري دونا مونتينيغرو حال كامر كاسي جروب كبينا وضع عياري دونا برتقاليا لوثانيا سربيا يو لكسنبرغ جروب كهتنا وح وضع عياري دونا تركيا أيسلان ألبانيا يو أندورا فرنسا وح على كل مدونا يسود وين دونا مالدوفا waxa uu qodobkaasi guun gabagabay iyo gunaanadba waha guud ahaan barnaamijka faaqdada ciyaaraha waa timinta iyo soo diyaarintii Axmed Cabdi Caydiid Axmed Guray iyo waliba sidoo kale Saad Axmed Caydiid Saad Baachiyo iyo Maxamed Cabdi Qalin leh dhanka farsamadana waxa si weyn isugu hawlay Axmed Cabdi Rashiid Maxamed tan iyo intaynu barnaamijka todobaadka dambe ku kulmi doono waxaan idiga tagaynaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh شوف اللغو عشية مضحو عافيان عطو اللغو دفتو شبقا عشو شوف اللغو عشية مضحو عافيان عطو اللغو دفتو شبقا عشو واتو عجايبي عرب الياسي بدن عولي بين عويين عرب الياسي بدن عولي بين عويين عرب الياسي بدن عولي بين عويين